wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir oo Ciise Yuusuf ayaa la wareegay xilka loo magacaabay. Wasiirka cusub ayaa xilka kula wareegay munaasabad lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda ee magaalada Garoowe, waxaana xilka ku wareejiyay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax. Wasiirka cusub ayaa u mahadceliyay mas-uuliyiintii xilkan kaga horeysay oo uu sheegay inay wasaaradda meel wanaagsan soo gaarsiiyeen, waxaana uu sheegay inuu halka ka sii anbaqaadi doono. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Casiisa Muuse Cabdikariin. Dr. Maxamed Cali Faarax, wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, ayaa xilkii ku wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, barofasoro, shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada iyo marti sharaf kale. Wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax ayaa ka warbixiyay waxqabadkii wasaaradda waxbarashada 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna wasiirka cusub ugu hambalyeeyay xilka loo soo magacaabay. Markii ugu horreysay ee wasaaradda aan qabanay, waxyaalihii wasaaradda aan ku soo bilownay waxaa ka mid ahaa oo aan qabanay laba shir weyne oo isku xiga oo lagu qiimeynayay waxbarashada Puntland, isla markaasna la doonahayay in la qiyaaso meesha ay waxbarashadu maraysay iyo horumarka ay samaynayso iyo qorshayaasha waxbarashada intaba. Waxaa ka soo baxay shirweynahaas waxbarashada Puntland inay meel fiican marayso runtii, horeyna loo sii wadi karo insha allahu tacaala, horey usii socoto, wax fara badanna waa la geliyey. Shirweynahaas qabashadiisu waqti badan iyo dadaal fara badan ayuu runtii qaatay, waxaana ka wada qayb qaatay dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo bahwadaagta wasaaradda waxbarashada oo dhan. Wasaaradda waxbarashada waxay dhammaystirtay qalfoofkii manhajka waxbarashada ama curriculum framework, kaasoo ah waxbarashada asaasiga ah iyo waxbarashada maxaan ku yiraahdaa sare. Waxay kaloo sidoo kale la mideeyey manhajka ama muqararka dugsiga sare, waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo bishan July ee soo socota afarteeda la bilaabayaa midaynta ama harmonize gareynta ama isku keenida muqararka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe haddii Ilaahay idmo. Professor Afshir oo Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, ayaa ballan qaaday inuu sii dhammaystiriyo dhammaan mashaariicda waxbarasho ee Puntland, waxaana uu sheegay inuu wax ka qaban doono tayeynta waxbarashada ardayda reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan diiradda aad u saaro xoojinta iyo tayeynta waxbarashada mid hoose, dhexe iyo tan jaamacadda, si ay taasuna u hirgasho waxaanu diiradda saari doonaa qodobada soo socda. Marka waxaa hoosta aanu ka xariiqaynaa tayeynta waxbarashada iyo barbaarinta, waayo ummaddu waa meesha ka dhisataa weeye, tacliintu waa meesha bulshada laga bedelo weeye. Haddaad rabtid bulsho inaad bedeshid, tacliinta laga galaa. Tacliintu mid maadiya iyo mid diineed labadaba. Marka dadku dad aqoon leh markuu noqdo waa isbedelaa, horumar buu sameeyaa. Marka insha allah taas waxay noqonaysaa mid hoosta ka xariiqan bay noqon doontaa ilaahay idinkiis. Marka sidaas ayuu hirgasho, waxaa noogu horeeya horumarinta manhajka guud ee wasaaradda waxbarashada, waayo waxaa la yidhaahdaa road map baa la yidhaahdaa. Haddaan magaalatoonu dariiqya lahayn, ma suurteen in baabuurta ay hadba guri kasta iyo meel kastaba ay gaadho iyo qaybaha kala duwan ee magaalada. Marka road map markaad haysatid waa xaweeye waa manhajka weeye. Haddii manhajku kuu toosan yahay waa arrinta ugu weyn, waayo sababta xatay road mapka aad raaci lahayd weeye. Marka taa waanu xoojinaynaa, waana tiyaadi laga dhawaajiyey, inta ka dhibanna waa ka dhammaystiranaynaa ilaahay idankiis. Casiiso Muuse Cabdikariin, Puntland TV, Garoowe.